السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا ميكس ودنيا كجوبتان ونقد داوان إسان كسو دواد برنامج عصوب ونوغو مقع درني كلن كشبيلي صومالي تشنال برنامج كان ايان نقود دون اهدو الله يدمو برنامج السؤال كسو ويدي دونتان شيخ محمد شيخ محمود محمد شبيلي وكم داع علماء الصوماليات شيخي وغورين كسو دو استوديا لباد تيفيق صومالي تشنال وكل مقالة نيروبي شكرا جزاك الله خير بارك الله فيكم سؤال ugu horeysa ee lagu soo weydiiyay dadan ku bilowno qof ayaa waxa uu leeyahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sonka waxa rabaa sheekh inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sonka jirkeega meelaha dulala meel kamida ayaa bii iga galeen anigoo sooman mana ogeyn in sonku ku jago kadib ayaan u gudagalay marka maalintaas ma soo qalaynaya mise maadaama aan ogeyn sonki maalintaas waa ay jiraa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله أما بعد سائل كسيدة سواش هو يديا دان تحرعو صونك كما تشبيه ما دامون أغين إن وحيا بها سي صونك كتشبان وحيا بها صونك تشبيه مركي تشبين أيان وحالا دون ياس شروط سدحة إن لهلو شرد يا كوباد qofka inuu garanayo waxan ay xaraam iyo wax soo jabinaya inuu yahay baashardi ah wixii ogaan sharaan ee jahli ku maray soonka kama jabiyo shardiga labaad waa inuu xasuusan yahay soonkiisi wixii halmaan ku mara isagoo halmaamay soonkiisi isagana soonka kama jabiyo shardiga saddexaad waa inuu khiyaar leeyahay wixii khiyaarka laga qaado ama lagu qasbo si kale hadii loo yiraahdo isagana soonka ma jabiyo iyadoo meelaha dulaaleynay wax ka galaan cunto iyo cabitaan iyo biyo wax la mid ah oo gudaha culimadu jawfka u yaqaanaan ama inta gudaha duleesha ay u gudbaan ay tahay waxyaabaha soonka jabiya laakiin sida saa'ilku sheegaya waxaa maqan shardigii garashada iyo inuu og yahay waxaani soonka inuu jabiyaha saa darteed masaladani jahliga uusan garanayn baa cudurdaar u ah ama si kale hadii loo yiraahdo shuruudii uu kaga jabin lahaay oo ka mid ahaa inuu garanayo shardi kamida ayaa la waayay saa darteed qofkaasi soonkiisa ma jabinayo laakiin munaasabadda waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ama ku waaniyo dadka muslimiinta soonku waa cibaado waajib oo sanad walba soo noqnoqotee axkaantiisa in la barto waxa jabiyay siduu ku asaxo jazaakumullahu khayran sheekh su'aasha labaad waxa gabar ayay waxay leedahay waxaan ahay gabar soomaaliyeed waxaan rabaa in sheekh la i weydiiyo waxaan leeyahay uur yar marka dhowr jeer ayaan xanuunsaday anigoo sooman dhakhtar ayaa la i geeyay waxa uu yiri soonka iska fur oo dib dambe ka qallee marka sheekh haddii aan yeelo talada dhakhtarka waan soonka furo miyay dembi igu tahay alxamdulilaah jawaabtu waa maya waad yeeli kartaa cumuumka ayadana way soo geli karaa qofku markuu xanuunsado فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر قفك يشرا أما سفرة أي أفرة مع المدب كقضية أورك أنا مركا لنا أورك لقى أغانا حديث كان اسم مالك الكعبي رضي الله عنه وأرضاه وكان النبي وكورني صلى الله عليه وآله وسلم إنه يري إلهي قفك مسافرك salaadaha nuskood buu ka cafiyey macnaha afar afarta kuwa labo raacood baa laga cafiyey wacan ilxubla walmurdici assawm qof gabadha haweenta uurka leh iyo midda umusha ahna soomka waa laga cafiyey oo waajib kumaha waqtigiisa inay ku soomaan saa darteed gabadhu marka ay soonka afurto way u bannaan tahay maadaama ay xanuunsan tahay uur leedahay soonkuna dhimaya laba sabab baa isugu yimid baa la dhihi karaa xanuunka iyo uurka ay leedahay waa laba sababoo mid walba gaar inay ugu afurtahay u bannaan tahay kadib hadday awoodo dib bay ka soo qadaynaysaa sidaa dhakhtarku kula taliyeyna way saxan tahay ha qaadato wabillahi tawfiiq sheekh qof kale ayaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waxaan rabaa in la weydiiyo sheekha waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo maamul diinta islaamka ku dhisan maxaa u dhexeeya alxamdulilaah masalada dimuqraadiyadda iyo dowlad diin ku dhisan waxaa keenay duruufta muslimiintu hadda ay marayaan reer galbeedkuna ay kaniisadda soo kala mareen fikirkan reer galbeedka ka yimid oo ku salaysnaa quyuud iyo xargo diineed oo ay kaniisaduhu samaysteen oo ay dadka ku xanibeen ay ku cadaabeen kacdoon ka soo horjeeday
وكنيسادة إيا مامو الكادية أودية إذا إن لا إسكر ريحو باوحا كدراتي رابيتان كددك إيو ويحي كنيسادة إيا بادريدو أي واتين فكر كنو عاسيه وحو كقد مكارا أما لغايا با إنو ياشو ودن إيا ودن مدن عن مسلم كهين أما الدين أنت إسلام كهين ديماهن لتحريفيي مروا البنا بيب الله ضوضية كتبتو على وحا عصب لغود دريو وذا دادا كنيسادها أما ديماهن ماشو وذا أتشو غانا ضدك أي حقو ذا كدو الملايين ودبادان إغو قيستين با وحا السببتي إن ضدك أي حميري كريوايان الكاسا وحا كصوبة هذي وحا ناه رابطان كددكيو ككنيسادا كالدوان تامر كاللغسو قدبو مسلمكو دي رابطان كمسلمكا iya rabitaanka diintiisu isku mid way marka islaamku ma kala laha wax la yiraahdo dawlad rabitaanka dadka ah iyo diinta dawlad diineed ma kala laha wa marka dadku ay muslim yihiin de way garanayaan muslimnimada iyo waxay ka dhiganta hadaba waxa laga wadaa dimuqraatiyada iyo dawlad diineed ama dawlad madaniye dawlad diiniye marka la isbarbar dhigayo dawlad xuduud diineed iyo xakamad diineed iyo xeerar iyo sharci diineed ku dhaqmaysa iyo dawladan ku dhaqmaynino dadku ay xor yihiin waxa iyagu doonayaan oo waxa xalaaleeyaan iyo waxa xaraantinimeeyaan waxa ogol yihiin iyo waxa diidayaan aan diini awood ku lahayn shaqana ku lahayn go'aankoodii iyo xeerkoodii iyo dhaqankoodana aanan xakamayn karin labada sida u kala duwan ee dadka muslimka intaan ognahay diintu way wada rabaan wax si fiican u dhaqaale la yahay dadka muslimiintii in badan aqoon la'aan ba ka haysa in badan si qalad ah lagu turjumaysa darteed dadka muslimkii iyo diintu iyo dawlad diineed iyo dawlad dimuqraatiya ma aha shucuubta muslimiinta dhaxdooda inay ka hirgasho ama macnahaasi ereygaasi u galo ma laakiin mas'aladani hal arrin baan rabaa inaan baraarujiyo oo la xiriirta mas'alada dimuqraatiyadda waana masaa'il hadda si aad u badan waqtigana u socda wadaad badanna siyaabo kala duwan oo darfas oo kala jeeda ay u sibqadeen mas'alada dimuqraadiyadu marna waa fikir iyo manhaj asala marna waa mafhumka iyo fahamka dadku ay ka haystaan waa kala duwan yihiin runtii fikirka asalkii tii aan sheegno ka soo jeeday galbeedko xariga iyo xuduudda diimaha in laga xoroobo dadkuna xurriyad ra'yi ay u yeeshaan wax kasta oo ay sameeyaan xun iyo san xalaal iyo xaram fikirka sidaasa ee dimuqraatiyadda ah rabitaanka dadka iyo waxay dadku rabaan baa dhaqana waxay dadku rabaan baa sax ah waxay dadku rabaan baa xalaal waxay dadku rabaan baa toosan waxay dadka gaar ahaan idii dadku boqol boqol ma noqon karaane waxaan majority ama meesha loo badan yahay la yiraahdo baa runtii dadka matalaya la yiraahdaa oo waa iskana qaacida dhaqana sharciga inuu ogol yahay dhinaca loo badan yahay in loo tiiriyo marka rabitaanka dadka markaan leenahay dadku meesha u badan yahay baa rabitaanka dadka ay ka dhiganta qaabka sidaas ah waa fikirkii mabda'i asalka ahaa islaam ahaan iyo diin ahaan iyo caqiid ahaan qofka muslimkii wuxuu aqbali kara maaha in la yiraahdo dadku waxay rabaan baa saxan wixii ka soo horjeeday khilaafana waa qalad walow diin ha noqdee oo aayaddii wax ka duwan dadku hadday rabaan sunnadii nabiga wax ka duwan hadday rabaan waxay shariicadu xaraantinimaysay in la sameeyo ay rabaan dadku laba nin hays guursada hadday dhahaan taasaa saxan wixii diidaa khaldan dadku haddii la yiraahdo khamriga ha la fasaxo fasaxitaankeeda saxan taasi waa fikirkii asalka ahaa ee galbeedka kaga soo bilaabatay wey laakiin dunida muslimka markay timid iyo shucuubta muslimka markay adeegto iyo xataa qaar ururada islaamiga iyo culimo muslimiina markaad eegtahay fahamka laga haysta markaad weydiiso kaas ma aha wadaadaadka waxaad arkaysaa waxay fikiray ka haystaan marka lasoo ururiyo saddex qodob baa ugu muhiimsan kow in la tartamo kursiga iyo doorashada loo tartamo oo doorasho xor ay dhacdo oo la tartamo nin walba isa soo sharaxo anna waxaasaan qabanna waxaasaan qaban yiri la yiraahdo kow qodobka labaad ay ka haystaan waxaa weeye kursiga madaxtinimada in laisbedbedelo oo ninba muddo intuu jooga dhaco nin walba maalinkiisa yimaado oo shacabku dhinaca rabitaankeeda waxay ka noqon hadba qofkay rabaan ay doortaan
هذا قف كي ربان أيو عذيان أما شخص هن قذو عذيان أم حزب هو عذيان قول قصد هذا يدك كفه عن سنين وحل إلى حرية الرأي قوي إن يدك هذا الكلام ولذلك مركز الصحافة ضي وحبال الله الله دين بالله الله سياسة بالله الله دخ دد بالله حرة وحبال الدين يحارب على الدشيل اللي هذا ماشان ديمقراطيات كم شرتو كله حكوا ذا حرية الرأي كم شرتو مروح كله هاي ماشان نمام بايسك هاي استوس كل دلاله كل ما عمرك كل ما يسوي ماشان ديمقراطيات كم شرتو حكوا ذا إثبت الحكم ولا كلا قاعدة مشيران ماشا نم باصوم مع عبادتك عدم بام مع عبادتك ديمقراطيات مشيرتو ماشا دارشة مشيرتو مركب واحد مهمة مسألة ما حصل هاي أحكام تشرع عبادتك مركب الله سينايو ما معنيه أصل كالله وسيا مسمى فهم عبادتك واحد فهنسي هنا هايستان يكره ما يسيهم بالله وسيا تنباصحن أقل شيء واحد النقطة شبه ديديسة عبادتك واحد فهنسي بقبان اللي جرادو تا واحد الله يسا مسلمين تو الله بعد كار كيس الله بدوا ديمقراطيات بان ربنا والله جوا ده دور شو يمر ربنا الله ترتمه ديمقراطيات بان ربنا وحن ربنا دول الله حساب تمه إيوه كرسي كنا نسبت بدله ديمقراطيات بان ربنا إيوه حرية الرأي بان ربنا في نفس الوقت واحد مقلة يقول الدين تلوق نقمان ربنا ده وحي هرا وحوه هاد ديمقراطيات الفكر كي أصل هاي الدين بوبديدنا لكن قف كان مسلم كي الدين ما نكون نقمان ديمقراطيات بان ربنا أنا له معنيه أصل كهاي الرجال بيت كي يدد كذا شعوب تذا قصوا أساساتي إم ترى بدن ما نيقان ما نجرنا يؤمن الشيء إن هذا مفهوم كقصة حضا والأرى قد المقرديات هذه هنا دورش عن ربنا يوح لما ذا هنا وح لقرتيوي لكن هرك أمركم مرة يفير سمعة المقرديات بن ربنا ويجري تيبو أولد شيء ذا حكم من صار وغلط ولذلك مركل ليه وحبار الحكومة يا dadka culimada ee garanaya loo daayo qofku laba u baahan yahay markaas uu xukumeeyo inuu dadku xuf urfigooda iyo isticmaalkooda iyo waxay u jeedaan yareeyo macnahiisa uu garanayo xukunka sharciga aan yaqaano laakiin dad dimuqraadiyadii asalka ah xukunkeeda sharciga ay yaqaano laakiin isticmaalka iyo mustalaxa dadku waxay u wadaan aan aqoonin baa waxay bilaabay sameeyeen inay yiraahdaan tii gaalada loo jeeda مفاهيمته مسلمين تأوي قناة بكر ولذلك مسلمين توحالة يرق علومه وعلامة والديمقراطية الإسلام اللي فيه إسلام كديمقراطية ديس إسلام كوح والبدات كوح حلال أيام كما وضع استجع بكره الله لكن إسلام هو دور الشيء كرسي يبدل يحرر رأي الأولياء هي بكره الله تعصوا عن ديمقراطية وهاي استا صدرت الحين ربعين كوسو قرآن ذو فكر كديمقراطية قلبات كوك قصوا بالله ذي فكر إسلامي مسلمين أقبل كلام ما دين تني عقيدة ذي إنه فكر يحمباري كرتما لكن لنا عكلي شعوب المسلمين يقربون الإسلامي يرجع ربنا المسلمين وحبذنا وح قري بوحي كهاليان آلياتك أما دار شيء حرية الرأي وحن بيد مقراضية دقية قانون يجورد إلهي الله جبق دين تعلق نقوم هلوسه جانسمه مسألة واخلدن تان بيدان خلدن كان عين كخلدن معهنه مسألة كقاركود هل كلا لا جاريو وحن لفهم سنة المجتمع وحي كهاليان يو waxa xukunka sharciga yahay dadku waxay u jeedaan si la isu waafajin laha waxay noqotay xukunka sharciga iyo fatwada marka la leeyda fuulo waxyaabahan saa isu qaadan karin oo kaleeto meel ayna ku haboonayn in la dhigo taana dadka daawadayaasha iyo erayo gaarayo waxa raba inay ku baraarugaano masalada aqalla shay shubha maani'a way marka diideysa dadka ahkaam khaldan in la saaro naam adba ma san tashiiqi wiil kale waxa uu leeyahay waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya waxaan rabaa in shiiqi la i weydiiyo gabar ayay reerkeedii ii diideen ayadana way ogashay marka miyaan isin ka xasagarnaa gabadhaas alxamdulillah gabadhu hortayda ugu weyn baad aragtay waqtay uur ku jirtay ee calool ku jirtay iyo intay weynaatado iyadoo labisan oo sharaxan oo quruxsan aad aragtay waalidkan ku diidan baa dhalaysoona koriyay waxay ka baqayaana waa dibkeeda waxay la doonayaana waa wanaageeda adigu bari maanta waad ka yarashay bari hadaad isweydaan meel baad kaga dhaqaaqi laakiin ahalkeed iyo reerkeeda mudan da gabadha guursanayso gabadhan raba reerkoodiina ma rabo sax ma aha laba khiyaar baa ku furan gabadhii hadii ay ku anfacday iyaduna ay u haysatay inaad anfacday in waalidkoodii iyo reerkoodu ku yeelan waana ahayn khiyaarka labaad inaad maxkamad iyo qaadi tagto iyagiina loo yeero sababtay kugu diideen ay sheegaan
sababta sabab ay sharci gar u leeyeen haday tahayna ada gar daran ay qaadigu ku qabto lagu yiraahdo banaanka ka margabadhan gar daran tahay gar bay u leeyeen ay ku diidan hadayna gar u lahayna qaadigu marka ku qasbo yiraahdo gabadha guuriya haday guurin waayana dhumaal uma baahna iyagoo fadhiya oo gabadhii ku mihriya gacantan aad qabsato halka waxa ka garatay gabadha waa lagu diidi karaa sababaan lagu diidi karaa inaan lagu garanayn baa kamida ilaa gabadh iyo qof bini aadam oo ilmahoodii aad xilkiisa qaadaysaa waa inay kugu aamini karaan xilka waa inay diintaada garanayaan waa inay akhlaaqdaada iyo dabeecadaada garanayaan waa inay dadannimadaada garanayaan waa inay duruuftaada dhaqaale yaqaanaan nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid gabadh ciddad ku jirta wuxuu ku yidhi haddii ciddadu kuu dhammaato isoo ogeysii guurkaaga markay ciddadu u dhammaatay u timid waxay tiri laba nin oo saxaabada ka mida baa nin walba ii yimid oo guriga la hadlay nabigu wuxuu ku yidhi labadaba iska daa hadda adigu wiil dhallinyaro waqtigan joogo nairobi joogaata laakiin waxaa laga hadlay xadiidku hadlay laba saxaabi waay nabigu wuxuu yidhi labadaba iska daa wuuna sababeeyey midkood wuxuu yidhi wuu dil badan yahay hangoolka iyo burka baa garabka u saaran qad dhakaa dayn maayo waa nin dabeecad xuno gacan qaad badan midka kalena ma dabeecad xuno waa nin akhyaar u ahaa laakiin wuxuu yidhi shilin iskuma furto biilkaagi iyo mas-uuliyaddaada ma qaadi karo amaa mucaawiya fasicluu kun laa maala lah shilin ma haysto iskuma furto dee reerkii haddaadan gabadhii waxaad guriga ku geysato iyo waxaad ku biilato iyo meherad ayna kuguba aamini karin dee cidlo kuma tuuri karaan gabadhooda dabeecaddaada haddayna ku aamini karin oo berri intaad madaxa ka dakhartood gacanta ka jabiso ay ka baqayaanna gar bay u leeyihiin iyagana waxaa laga rabaa inay kusoo baadhaan hadduu qofku diin iyo dabeecad wanaagsan yahayna gabdhaha lagu daro laakiin dhallinyarada waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha waa laydiin diidi karaa asbaab iyo cudurdaar sharci oo laydiinku diidi karana way jiraan xalaal iftiin baa la qashaa laakiin adu haddaad tidhaahdo ani gabadh way rabtaa way ii diideen garna uma laha adigaa dacwoonaya adigaana isu xukumaya cid saddexaad idin dhegaysataad u baahan tahay dacwadaada iyo garnaqsigaaga iyo dacwadooda iyo garnaqsigooda sidaas darteed ama qaadiga aad ama gabadha faraha ka qaad wabilahi towfiiq shiikh gabar ayay waxay leedahay shiikh magacaygu waa gabar soomaaliyeed waxaan joogaa etoobiya waxaan hadda ahay xaas intaanu guursan wiilka hadda ay qaba hooyo iima ogoleen marka hadda waxaan isku qabnaa arrinka la yidhaahdo qubasirada shiikh maxaa dembi iga soo gaaraya meherka aysan waalidkeyga ogoleen alxamdulilah nabigana sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa ka sugan laa nikaaxa ilaa biwaliyin guurku ma asaxo haddaanu weli lahayn waxaa labaadoo ka sugan min xadiidi caaisha ayuma imraatin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatilun gabadh kastoo guursata ogolaansho la-aanta weligeeda ama weligeedoon ogolaansho laga haysanin dabcan qaadina uusan gacan dhaafin xadiid kale si uu sheegay nikaaxeeda waxba kama jiro waxba kama jiro waxba kama jiro saddex jeera nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam in wadaad ku yimaado ku yidhahdo wixii nabigu waxba kama jira yidhi waxbaa ka jira war meesha ku jiro aadna aad aqbasho ama dhegta u dhigta war meesha ku jira maaha gabadhaasi qudbasirada ay martay guurkaasi ma asxin meherkaasna ma saxna waxay u baahan tahay haddii weli waalidkeedu uusan ogolaanin inta ay ka dhaadhiciyaan ay ogolaysiiyaan una sheegaan inay meherkii saxaan haddii kale wada joogooda ay ku wada joogaan reer iyo gogolna ku yihiin xaaraan wey ma banaana xiirka goolada dhex marayana dembi weeyo ma banaana waa dembi iyo xiriir gogoladu xaaraama aan u dhihi maayo oo malihi xad iyo zinaad mudateen malihi ilmo haddii uu dhashayna baab kala weeyo ilmuhu aabbihii kaa dhalay baa loogu abtirin ee qudbasirada kaaga dhalay buu ku abtirsani oo ilmuhu isagu dembi ma gelin abtirkiisana la lumin maayo munaasabada badan oo kalena waan kaga hadlay laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo meherkaasi ma asixin naska nabigaana sidaa ah haddii aad etoobiya joogtana soomaalida etoobiya ay shaaficiye yihiinna sidaasaa madhabka shaaficiyada inuusan meherka asixin meherkaasi ma asixin sidaas darteed gabadho jidka u furani iyo wiilku marka koowaad hadday sidaa isku qabeen waalidkuna uusan ogolaanin oosan raalli ka noqonin horta labadoodu waa inay kala guuraan waa inay hal bil
ومحل عادو أي قبره هشوي والد كنت لوشيغو مهر عصب وصحن إن لا سمعي وي كان كي لوسي وده تشوغي لها مهام إلما هتشوغو أما يانو تشوغي وبالله التوفيق شيخ قبردان لبسو على صوت درستي متك لو حي الله ده عانيقو مانتو إذن صومانا هدو يجب الصوم كي وقتك أفرك الصوم كنا عانيقو مانتو إذن صومانا هدو صوم كي يجب حيليك أفرك صوم كي ميجي لامسو صوق علينا يا. الحمد لله حيليك أفرك هذا هو جيد أنت ولي قرح ذو دعين لكن سور دواتي صادي لوغه جيد وقبر دوام هاي أمشو أما عادة كرد عادو أما وحيابي سون كتشبين أي كو يمادان أنت قرح ذو ولي دعين سون كاو كتشبيا ما ننتان الدب كسو قضايا نيسا عبادات كسيدان أو كالاتا وقت بالله وذا وقتنا رمضان إن كلا حالين هذي قيبي برتا قيبتي كلاواي برتا كما دوانا أدو صلاة كان أي waa tahiyadku u dambeeyay u fadhiya haday weysadu ka jabto maxaa sameyn lahayd ta salaada dib ka soo bilow soo weysaysa waay tanina iyadu dambi kuma laa wax ka awood badan haduu ku yimid oo caadadii iyo umulaya ay ku timid ama xanuun iyo duruf ay ku kalifte qofku duuba isu yaabo wax cabbi kara waxyaabi soonka jabinayay qaab uu u jabinayay haday u dhacaan iyadoo qoraxdu wali dhicin ilaahu baalkeedana hasii muuqde soonka uu jabaya maalintana gabadhu way qadaynaysa hadii laakiin xuqtiga afurka ay uga jeedo qoraxdi way dhacday hadna haday dhacdo timaanta way saxda way dhamaatay ama hal aadama yaman la aadami wabillahi tawfiq sheekh wiilay wuxuu leeyahay magacaygo waa saalax oo ismaan waxaan joogaa nairobi waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo laba su'aalood su'aasha koowaad sheekh saxuurto marka sheekh saxuurto marka la saxuurinayo adinka labaad adigoo maqlaya aad u maleysid adinka koowaad adigoo suxurta cunaya maqlay akhinkii sidaas miyad ku soomaysa mise soonkaas waxba kama jiraan alxamdulillah su'aashii horeysay ka soo jawaabnay baa jawaabteeda halkan iyadana laga garan karaya qofku hadii uu moodayo wali habeen inuu ku jiro wuxuu jaahil ka ahaa in maalin la gaaray cuntaduna xaraam ka noqotay waa adaankan uu adaanka hore moodayay ama adaan ba ma maqalo habeen wili inuu joogo moodaye sidaa haddii uu yahay cala saxiixi min aqwaali ahli lcilmi sida ay raajixay ilaah aniga soonkaa wuu u jiraa laakiin aqinka markuu maqlay buu joojinayaa dee cuntada iyo wuxuu gacanta ku haya iska dhigayaa intaa uusan ogeyn ee uu moodaya habeen weli inuu jirana soonkiisu wuxu dhimi mayso waxayna garaysaa qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan asalku habeen bay ahayd waa habeenkeedii ilaa caddayn la helo xilliga nabiga dhacday sala allahu aleyh waalihi wasalam waxa uu daliila markii ilaahay uu soo dejiyey qowluhu tacaala xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr ilaa ay caddiinka iyo madowga xarigga madow iyo xarigga cad oo salaada subaxa idin kala caddaadaan cuntada cuna la yidhi habeenkii nin saxaabada ka mid a ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu mooday caddiinka xariga laba xarig oo caadiya in loo jeedo labada xarig ee loo jeedana ogaa tawaabari iftiinka khadka madow iyo khadka cad baa loo jeeday laba xarig buu soo qaato midna madow yahay midna cad yahay markaasuu barkinta iska gashaday hoosteeda marba waa fiiriyaa ilaa uu kala garta wuu iska cunaa dee maalin bay ku noqotay muddo markuu waday buu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalam waxaanu saasaan sameeyaa buu yidhi nabigu wuxuu yihi innaka lacariidu lqafa riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin ina wisaadataka idan lacariida barkintaadu marka way weyntahay waxoogay yar dhoohnaan buu ku tilmaamay maanaa sidii inay masaladu ka hoos baxdo si qalada uu u fahmay oo cirka iyo waaberigiisa barkin iyo qadaatoona laguma qarinayo xarig la hoos geliyo iyo xarigiibuu meel khalada u qaatay ninkaasi wuxuu cuni jiray suxuurtii kadib iyadoo waagu baryey isagoo moodaya weli habeenkii waqtigii la joojin lahaa inaan la gaadhin soonkiina soo celi lama dhihin wax soona soo celi la yidhina ma jiraan saa darteed haddaad moodaysa weli habeen inuu sii jiro oo kadib ay kuu caddaatay xilli aad wax cuntay waa beri inay ahayd soonkaaga waxba u dhibi mayso wabillahi tawfiq su-aasha labaad uu soo dirsaday sheekhii waxa uu leeyahay adigoo sooman ayaa duhurkii seexatay adigoo hurdiya ayaa junuubtay soonka miyuu kaa jabaa alxamdulilah maya soonku kaama jabayo qofku markii hurdana takliif ma saarna oo ficilkan ficiluu kaas u sameeyey ma aha waxaan imaatinkiisa isaga khiyaarkii aan ku imaninna shuruudii waxaan ku soo marnay
aan soo tilmaanay su'aasha u horeysay jawaabteedii inuu qofku khiyaarkii waxaan ku sameeyo tan hurdada kaga timid lama dhigi karo qofka khiyaarkii uu ku sameeyay sidaasayna sunnada nabigu tilmaantay sallallahu calayhi waalihi wasallam walidaalika waad ka qabaysan salaadahaagana waa tukan soonkaagiina waa kuu jiraa haddii adigu aad awooddo aad wadi karayso billahi tawfiiq sheikh gabar ayay waxay leedahay waxaan kala tagnay nin anigoo uur leh dad ayaa leh ninkaasi weli wuu ku qabaa waxaan rabaa ma ka furanahay mase waa ay qabaa waxaa laygu furay laba dalaaqadood alxamdulilaah gabadha uurka leh dalqaddu way ku dhacdaa wayna furantaa dan wax kaloo diida jirin uurku ma diidaya bal wuxuu ka mid yahay ciddooyinka marba gabadha haddii la furayo in lagu furo ay fiican tahay fatalliquuhunna liciddatihinna haweenka la furay ciddadoodan ilaahay wuxuu ka dhigay waa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday dhacdooyinkii ka mid ahaa zubayr ibnu cawaam ayaa xaaskiisa isqabqaban jireen uur waxay ahayd fool ah oo kama dambaystii maraya salaad subax ka hor ba waxay dareemaysay xanuunkii foosha inuu furana way rabtay waxay tidhi zubayrow hal dalqad dhagahayga niyaha ugu raaxe wuxuu yihi saas arta haa waayahay wuli hal dalqad dalqad waan ku furay salaaddu iska aaday isaga mooga xanuunka foosha haysa intii uu maqnaabay umushay xoogay markeedii soo yar bariistee soo noqday iyadoo umushay buu u yimid waxay tidhi maca salaama niyaha waan day furtay ciddadiina way dhammaatay nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi arrintan farahaaga way ka baxday zubayrow arrinta arrin farag kugu jirta maaha saa darteed gabadh uur le baa la furay wax yar kadibna isla salaadii subaxii intii lagu maqnaana way dhashay ciddadeediina way dhammaatay marka gabadha uur kale way furmaysaa waxaa soo haray labada dalqadood ee lagugu furay ma israacayaan mise hal dalqad bay noqon waa laba qowlo ahlulcilmi waa ilayhi raxmat ullaahi calayhim asaxuhumaa daliil ahaan marka la yidhaahdo hal dalqad baa dhici waay marka meeshaasi gabadhu way furantay hal dalqadna way dhacday laakiin waxaa soo haraya dalqada ma ka horreeyeen oo rajactu ma idiin furan tahay mise ma ka horreeyeenoo hal laba ma ka horreysay kale haddii laba kale ka horreysay dee saddexdii way dhammaatay haddaan waxba ka horreeyna ama hal uun ka horreeyeyna dee rajactu waa idiin furan intay ciddadu jirto wabillahi tawfiiq sheekh waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waana su-aasha ugu dambeysay ee su-aalihii ay dadkayna soo weydiiyeen qof ayaa wuxuu leeyahay haddii qof uu ka tooba keeno inuu dib dambe u qaadan ribo balse gurigiisa ay yaallaan sariir kuraas iyo alaabo kale oo lacag ribo ah lagu soo iibiyey xukunkiisu muxuu yahay muxuusu sameynayaa alxamdulilaah horta towbadu haddii sideedii loola yimaado insha allahu ilaahay wuu aqbalayaa towbaduna waa inuu wixii horena ka haro waxa uu hadda wadana sii socodna ka joojiyo ka haro wixii dambana ilaahay istikfaar weydiistoo ka nidaamoodoo ka shallaayoodo inta hadduu qofku isku daro asaas ahaan horta towbadiisa ilaahay waa aqbalayaa ilaahayna ribada markuu ka hadlaya lafteedu yidhi faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf waamruhu ila allah ninkii wacdigii iyo waanada rabbi soo gaadho oo markaa ka hara waanadii iyo wacdigii rabbina qaata wixii tegay isagaa leh bimacnaa qofkani alaabta uu ribada ku soo gatay cid milki la hoos u celinayana aynan jirin towbaduna waa u furan tahay haysashadeeduna dembi ma aha iyada inuu haysto dembi ma aha waxaa kala duwan culimmadu laba ay ka hadlaan alaabtan aad ku soo gadatay ribada iyo lacagaha aad ribada ka shaqaysay waa faa'iido ribo ku soo gashay ah lafahaagii falakum ru'uusu amwaalikum adaa iska leh qadarka ribada dheeraadka ee faa'iidadii account iyo bangi kugu jira kuwaas waa la isdhaafiyaa wixii aad cuntee kugu tegayna towba iyo istikfaar baa lala yimaadaa alaabtan ribada lagu soo gatay hadday tahay caqdi iyo heshiis ribo ah lagu soo gatay oo lacagteedii iyo lacag ribo aan bixiyey dee tan iyadu ribo maehe ribadii waad bixisay bixintaa dembi ahayd bixintana toobay u baahan tahay tanna adigaa iska leh oo waad haysan kartaa
هذا يتهي معنوه لعك كرو كاشة والربا إيجاسو قشاي بان عرابتان كو يبسدينا هل كي لعك تكاش كي الربا دا لامارين لها ويس دافين تاهابات مارين ايسا ويا سؤاشن لابدا بواعد عكرتا عرابتان كسو جيدا الربا دا مجتمع عنو الربا يكسو جيدا عقد الربا عن كو قطيبي ويبارك خاركو دي لهذا هذي لعك كاشة هاي وهان تيرا سماري الربا حربا كاسو قلي ribixii ribadii aad ku iibsatay daribaxa iyo wuxuu dhalayba waa la isdhaafiya faracuna asalka xukunkiisu qaata naqdiga iyo lacagtaasana asal ah hadiisa ay tahay adiga soo gatay alaabtan qaqdi ribi iyo heshiis ribaadna ku gashay ribadiina waad bixiso meel ay aqdigi kaga noqoto malaha alaabta adaa iska leh bixinta ribada aad bixisay baa dambi ahayde alaabtan adaa iska leh wad haysan kartaa oo isticmaali kartaa billahi tawfiq داود الوحن سوغر نج جبجودي برنامج كي كلن كا شبيلي يا سومالي شانل انت انا برنامج كي سوغ جبجبين شيقي هل كلمة لو كلمة حاجة على لينك سوغ جبجبيسي الحمد لله بحنا سوغ جبجبين لها لبا مصدح كلمة دود كلمة دك هو الوحن ليه رادت كسائل انت السؤال هالسو ويدري صادري سؤال شو وحباهي كترجمية نقلنا أبا عن هالنقط سؤاله سدح قابل ليس ويدية إلا وجه ذا فائدة أما ذوق مركب باهي ذا ذين أتقبته أما ذوق تعداد بدن أتقبته ويدية ليس تاسو أصل كسؤال صار توات له فريدة كفسر على الذكر ليري عدي قرانا يسان إني كتشواب تلا دوني عدا قرانا يننا أنا مسألة قريب سؤال النوع على بعض ليس ويدية ويل بعد inaad sidii qof afti qaadaya noqoto bal wadaadkana waydi bal kanna waydi bal kanna muxuu yiri taasi ma tilmaamayso qofku in waxan waa diin iyo su'aal diineed iyo su'aashana ajirin laga helo jawaabtana ajir laga helo la rabo ma tilmaamayso ikhlaas amalku inuu yahay taasina ma fiicna su'aasha nooca saddexaad ee dadku isu weydiiyaan waa su'aalaha maagitaanka ama isku dirka la yiraahdo inaad qof qof ku maagta aad rabto ama koox koox iyo qof aad ku maagto ama dad inaad isku dirta aad doonayso kuwaasina qasadka xuni wuxuu fasaadiyaa qofka camalkiisa qofka la weydiinayaa kuma qasbana su'aashan uu ka jawaabo su'aasha kama jawaabayo dhihi karaa ma garanayo dhihi karaa waqti kale inooga dhigo dhihi karaa marka qasab maaha ogow qofka su'aasha aad weydiisay adoo khiyaar baad leedahay xor baad u tahay su'aashaad rabtay inaad saa rabtay u weydiiso laakiin isagana xor buu yahay inuu ka jawaabo inuu isaga jawaabin marka inaad saxeejisood adiga laftaadu markaad qoraysana waxaan cazaa'imta qalbiga go'aanka qasadkiisa iyo ficilka iyo qowlkani waa la isu qorayaa raqiib iyo cadid baa dadka saaran taasi dadka saa'iliintaan dhihi lahaayo waxa asaaska ha noqoto adiga iyo ummaddu maxay inteen leeg baa su'aashan loo baahan yahay inteen leeg baana laga faa'iidayaa midna waxaan dhihi lahaa shabakadaha warbaahinta ee Soomaali Channel oo fadhiyo kamid tahay mujtamacu baahidooda rasmiga ah darsi duruusta iyo muxaadaraadka la sii daayo iyadoo muhiim ay yihiin barnaamijka su'aalaha ay ku cabiraan dadku dantooda muhiimka su'aaluhu marka idinka laftiinu inta warbaahinta aad ku jirtaan waqti badan inaad siisaan dadka su'aalaha diintooda ka qabaan diinteennuna dunyadii iyo diintiiba dadku waa u baahan yihiin haday wax baranayaan haday ganacsanayaan haday siyaasad galayaan haday ciidan noqonayaan haday shaqaysanayaan inta way u baahan yihiin su'aal diinta haday cibaadaysanayaan iska badaa marka jannaalada TV-yada waxaan dhihi lahaa inay waqtiyo badan siiyaan baahida dadka malaayiinta ee ku xiran inay wax badan oo diintoodii ah ka haqabtiraan midna waa ugu dari lahaayo dee dadka ay horkeenayaan ee su'aalaha uga jawaabayaana yeena noqonin almawquudatu والمتردية والنطيحة وما أكل السبع وحركة يا تيفية دي كان الله دي تيفية دا ضد بضان السؤالية الشباب اللي هو كان ايو وان أهل اوه هين ايو ليو حوي ديان بي احيدي اني الشوابان ما هين انت اصو انينا وحركة يسان تيفية دا كواركا وحكا الشواب ايا وضيه واركاني انو مال كفر يستو وحو فسادين باكا بضان نبي لان عليه الصلاة والسلام حوش ياخر الزمانك مركي علماء لواي اتخذ الناس رؤوسا جهالا فافتوا بغير علم فضلوا واضلوا ما ضلوا من ايان اذن كنا هذا سبب يو كنال كي لو مري يو شران شران دي لو فولي يو عدي فوزيني سو ما ضلوا من تيدا ان نقطان يو لفتا محنا دوا
زمن كان نوال بموقشور ربا مالا لغا سوى مغضي او بادان ملايين تو ميليار كدا وادان كنالا دا تي في غوان ساس درتاد انا كفير صدان كنالا دا تي في غوان عده دادك سؤاله هو دا دين تو دي ايو دان تو دا كو آمين ايان انا حلقا يا مسؤولية دا داريامان واجب نواكا ساران يا چانس بادان يا وقت بادان ايسيان عده انا كفير صدان حل يا مسؤولية يا قادة يان باكا ساران من نوحان دي لادتك سؤالها لو ويدين ايو سؤالها لو ويدين ايو marka telefishinada fariisato dadku waa kuwada daawanayaan dadka talabada cilmi ba kamida culuma kamida ninki miisk isa soo saarana waa nin meel hadaf is dhigay oo wixiisa banaanka soo dhigay falaara badan iyo jawaabe iyo weerar badan ba kugu dhici waxaadan garanayn hadal gasho waxa la ilaaman dakhala ma la yaani laqiya ma la yurdi in waxan isaga hawshiisa xuseeyse ahayn gala wuxuusan ku farxin oo badan buu la kulmaa مركلنا وحال إلى هذا من دخل في غير فنه أتى بالعجائب وحسن أقول نك دحجرة وحلا لي أبو كذا قا قارو حركة تي في هذا فتوى بحين أيه وعبت وكرع عيسى مقع وكرع هذه اللي كبدن وضد كل سوشي جنا ورنا كتاهل كامحوها هذا حركة دون تحرك تلفيش النفر دي يا عشرة ذا دوبا ولقولي تو خائن وبين على قوي دين ما يقان ضدك هلا قبط إن هالكاس دكتناس كأسطرات dadkaaga isaga dhex jirtaa ku dhaanta maalinka dambada TV ka soo baxdo adoo leeyahay ninka sidaas ay meesha isaga ka fadhiyay jahil wey waxa kama jira khaayinka diinta uu khaldi taa uu khaldi taa uu khaldi taa uu khaldi taa uu khaldi leeyahay adiga laftaada ceeb kugu filan aakharna waa cadaab adduunkana waa ceeb marka meeshan lafteeda aan lagu degdegino waxaad ogaataan dadka su'aalaha ka jawaabayo xadiiska abi horeere nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku yiri man uftiya bi futya min ghayri thabt fa inma ithmuhu ala man aftaa dadka umada ninkii su'aal qalada looga jawaabay jawaab khaladan la siiyo dambiga ninka u jawaabay ba iska leh magade umada dambigoodi inta xaaraan iyo dambi intay galaan adiga tan iyo aakhiri zaman qorteen oo ka saarado inta umado dambaajisay aakhara lagu qabsado adduunkana lagu fadhiixeyo hadii aakhari adduun seeg way marka saad dartay dadka su'aalaha ka jawaabayna waxaan dhihi lahaa u fududaato ma garanayo su'aashu san garanaynin horeyo su'aashan ma garanay hadho haddii kala su'aalaha la weydiinayo inta uu akhriyo wixii uu garanayana haa u hashaa ha ka jawaabo wuxuuna garanayay inuu kuwan iga daayay ha yiraahdo la adri maxay ka dhidi wani oo masalada waan aqaanaa tan ma aqaan izi iyo sharaf bay ku ziyadeen waxba ka dhibayso saa darteedna kelimadaana waxaan dhihi lahaa dadka su'aalaha weydiinaya dad su'aalaha la weydiinaya ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu xaqana nagu sugo kuwii xaqays u kaalmaysta uu naga dhigo wixii naga qaldamana towbadeeda iyo ka noqodkeedana waafajiyo مدنا الخير كي وناقي كل دقيقة دين دك صد باله وما حسنت جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدوا ما صنت أي شيقي محمود محمد شبيلي داود إن سحنا كسو قبل قبلنا برنامج كي كلن كا شبيلي الصومالي شنا لو آه برنامج تضرب الله وسؤال كسو وديد دون تا كسو ودي كرتان شيقة أدينك أديك سنة يا عوانك شاشة دينك رم غضا أو آه Somali channel kulanka shibili at somalichannel.tv ciwaankaas ayaa ku soo hagaajin doontiin su'aal walba oo arftiin sheekh inaa weydiisan su'aalaha weydii doontaan iyo qabka uu weydii doontaana sheekh wani sharaxay barnaamijku waxa la socodsiinayaa anigoo ah Faisal Caseer Maxamed dhanka kaamiradan waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdirxiin Darbo waa barnaamijkii kulanka shibili iyo Somali channel sheekh inaa aad baa ugu mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga uu nasiiyay sheekh Maxamed Maxamed shibili aad baa maasantaa salaam alaykum